dalka abaaro badan baa kusoo noqnoqday, dhibteedana waynu ognahay. Ducaa iyo tawo ilaahay la baryayo, haddana camal baa laynaga rabaa. abaaro way soo noqnoqdeen, maxaynu yaallaba adee taalla. waxaan ku talinayaa dadka adduunka sekada inooga go-a Soomaaliland ee diintii nagu waajibisay, inteena waxaysa abaaraha way naga saari karaan. gaala baryadeeda waanu kaga bixi karaa iyo bini aadmi. dadkeena dhibaatada waa ka saari karaa. sekadeenna haddaynu si wanaagsan u maamulano, hay-addii sekada waa la sameeyey. wasaaradda awqaafta haysa waa qayb ka mid ah culimadan u diinay. culimadu markay dhowr sano jirtay arrintaa weli tallaabo ma lama qaadin. sekada in la ururiyo oo sida loo ururinayo iyo sida xoolaha loo sameeyo dadka faqriga looga saarayo, ilaan dowladihii islaamka ahaaba sekadu bay kaga saareenoo waxay ila tahay sekadu biyana way noo qaban karaan. weli roobkaynu sanadkii helnaa waynu u filayay haddaynu biyaha qabanno. haddaynu dhulka markaa wax kasoo saar damcaruurka qaybo ka mida loo ogolaadana waa la qaban karaa. marka waxaan ku dardaarayaa culimadu inay hawsha sekada waddo u jeexaan oo ururkeeda noqdo wax loo daayo culimadu oo ay wasaaradda culimadu hogaaminayso. halkaa waan tabayaa taladiinii sanad walba way soo noqonayaan abaarahani. cimiladu way isbedeshay, allah qadaray, waynu arkaynaa berigii hore 10 sano iyo 5 iyo imika waa 2 sanadood. halkaa talada waxaan ka sugayaa culimadu inay aada iyo aada uga dadaasho oo sekada loo rogo si dadka biyo loogu qaban lahaa, calaf loogu beeri lahaa. haddaynu adduunkaasi geyna labadaynu keenaynaa tusaale qura eega burco allah unaxariista ninkii cabdi oo daahir markii layidhi dhowr seera hala sameeyo seerada xoolaha laga ilaaliyo gobolada dhabu way diiday. ragga diiday dadka diidayana qaarna caqli ma ahayne wuxuun baa lagu akhriyay shaydaaniya qaarna dala gaaray ka lahaaye. markii dowladda hawshaa waday laysma garab taagin, waa lagu dagaalamay seeraha burco, dad baa ku dhintay, cabdooda runka u dagaalamay. maanta waxay noo tareenna waa loogi kii hargeysa raas waa laga soo saaray, laas caabadkii loo qooday waa laga diiday. culimadu tallaabooyinka khayrka ee dadku badbaadayo qaybtooda ka qaateen inay dadka ka waariyaan, inay u horseedaan wax danta qolka gudo ay ku taageeraan. hadday ka aamusaan waa waajib ay ka gabadeen ama ay ka absaameen. marka arrintaa abaaraha taladeeda biyaha kooka sekada loo uriya kadawa intaynu hay-ad baryayno ee qorshe la galayo ee kiniisada wax laga soo ururinayo, anigu markaan isla eego xisaabta caqliga adduunkaynu haysano way ku furan tahay. weliba iyadoo reer miyiga xoolis laygala kaashka dadka haya magaalooyin ku jooga way ku filayaan inay qodaan dhamam magaalooyinka waraabeen. magaalooyinka oo dhan, magaalada burciye ceer gaabo mooye waa lagu harraadayay, biyo dhowe ma jiraan magaalooyinka oo dhan. booyaha lagu dhaamiyaa meeli la gaadhayo laga soo dhaaminaya way soo dhammaanayaan. biyo la qodaana magaalooyin adduunka ma waraabiyaan. hargeysa iminka milyaniya barsi cagacagaynaysa ceel la qodaa waraabin maayo. laakiin sanadkii roobka maraa hareeraheeda waa la qaban karaa. booriba waa la mid sanadba jiilaalkii baa la dhahaa degdeg ceel ha loo qodo kii hore ugu dhammaadana ha la galo. gebili meel dhaamaho la qabto la joojiyey ilaa iminka hargeysa way waraabin kartaa iyo booriba weli biyahooda buuxa. markaasaa ilaa 3-4 kilomitirra ay ceelasha soo buuxiyeen, meel buurin baa la qabtay. markaa waa tusaale wanaagsan, taa waa tasakada. taa nabadgelyada ducaada in kala ku dara culimo. maanta waxaa loogu cabsi badan yahay nin quraankii kala badiya oo fasiraaya oo xagga doono u jeedinaya oo kula jooga ciidamada waa loo calacalay. dowladdana waxa koowaad ee saarteen waa nabadgelyada, madaxweynehana waxa u koowaad laga rabaa waa amniga. markaasaa diin la heli oo dhaqasho la heli. amnigii wuxuu u baahan yahay halkii aynu wax ka dareenno meesha annaga gacanteeda ku habboon tahayna inaan anagu tagno,
meesha naga ha gootiina deedka noo horaysa urwe masaajidadii haduu nin inta mikrofoonka qabsanaayo fidma ka wado oo loodanayo waa sheekh tii anagu garabeyna masaajidka idinka jooga masaajid nin khudbaha iyo mikrofoon u tagi mayne idinka haddii anaga kaga toosan kii sheekha sheegtay ee dadka isku diraaya ee fidma kicinaya ee banaankaa laga dacweeyana maxaa sheekha loola hadlay baana haysata dee idinkaa nagaga haboon naga horreeya masaajidada rag baa mikrofoonka qabsada wax alle xil fidma a ku hadla halkaa waxaan idinka baahannahay waa idin raacaynaa waa idinka dambaynaynaa idinka warasatal ambiyaa waxaynu isku ogolnahay asalka idinka haya annan waan idku ilaalinaa dee walaalayaan walibu maanta waxaan idinka codsanaynaa qaranka nabadgelyada nala ilaaliya oo wixii diinta ku soo gabanaya dee nooga horreeya aan ku dabagalle ila idinkoo joogo anagu u baxsan mayna nin diinka akhriyaya sheekh tafsiir wada masaajid ku tegi mayne ama sheekh mikrofoon halkaa ka akhriyaya oo ummaddu waa dhegaysanayso oo waxay meel aynaan garanayn ku wadaa dee sheekh baa ku wanaagsan ka hortaga intayna oran sheekh maxay dowladdu dee u sheegaysaa culimada taana waa codsi waa waajibi saaran waa idinka dambaynayna idinkaanu idin daba joogna saddex waxaan isla ogolahay inu isku nimid qaranimada somaliland dowladdu ha qabato qaranimada ha sugto dowlad adag oo dalka hore marisa oo diinta dhista ha samayso oo ictiraaf doonta dee nala doona walaalaya xoog baa tihiin aqoon baa leedihiin xidhaa leedihiin dee nala doona culimadu distoorka oo dhan qodob quray ka soo qaada saddex qodob baa jiroo isku miisaana saddexdaa qodob distoorku waxay leeyihiin saddexdaa qodob afti shacbi baa lagu bedeli karaa labada gole ma bedeli karaa kaa diintaa ka mid a ee asalka kaasi wacan baa u haysa waxaa ku dartaa ka qaranimada somalilan qaranimada somalilan in la dhaqaajiyo in la doono oo la hubiyo mooyaane afti dad mooya labada gole ma fargelin karo qof kale kama hadli kare waa la fulinayaa baa distoorka inagu taalo oo kaa diintaa la raaciyey dee somalilan qaranimadeedu dood bay u baahan tahay in adduunka loo sheegay inuu dadka ku tashaday uu sharciga tahay oo kaa diinta la garab dhigade dee iyanala doona walaalaya nala garab gala oo ka carabta geeya oo kuwa la saaxiibkatiina caalam ku hadle oo kuwan xamalaya aada isugu dhex maqantii dee u sheega runta si ummaddan u kala noolaato ay u nabad gasho dee waxaa dadku ku heshiiyey dee nala fuliya oo mararka qaarkood ragga qaarkii sida u hadlaan dee yay noqonay dadka somaalida walaalo dee waa walaalo waanu ogolay aniga xamar layma ogolaya inaan ka hadlo ilaa somalilaad ogolaato tii baa fulinaa distoorka ahayd wixii dadka oo dhanna taasaa la rabay inu fuliya ama caalimhaada sheekha ama siyaasihaada kii taa dafiraana waa khaayin waddan oo ummaddiisu waxay ku heshiisay buu diiday oo wuxuu la mid yahay nin diiday qodobkii diinta ee aa sheegteen waatay nabadda ku joognaa waataynu ku dhisannahay taa ah inaanu distoorkii lagu heshiiyey wada raacno oo inaan qofba qodobka isaga anfaca aanu ka qaadanin labada oo qodob soo jeedi waa idka codsanaynaa wixii aad waana keenteenna waan idka ogolnay waa idin ixtiraamaynaa waa idinka dambaynaa waayo asalkii baa idinku haysaan ciddii idin ilaaliso oa qodobka ugu dambeeya dadka waxaa ka waanisaan sidii la sheegay halkan ninkiigu oriya ka hadlay ori waxaa soo baxay technology nin waliba hadlaayo dee dadka culimada ah ama mas-uuliyiinta kale ee ah ee intuu fagaara iska taago qofka soo horjeeda wuxuu dooro ku odhanaya ee aanu diintu banayn ee aanu distoorku banayn ee aanu shadeecaddu banaynin dee waanada iyo wax maqalka idinka dadku ina guriya de ka hadla si aan dadku dee isugu dhedhicin culimada waa mahadaqaynaa waa u hogaansana diinta islaamka inaynu ku dhaqaano oynu ku dhimanana qof walba kow xilka isaarana waa diinta ilaali distoorka ilaali diinta ilaali baa ka horeysa waana xil saaran oo ilaahay igala xisaabtamayo oo aakhiraa iga sii horeysa maaha mid bini aadmiga adduunka iga sii waayo taana ilaahay ha waafajiya anigu waa ku dadaalana iyo intayna shaqaysaaba dee walaalayaal idina nala hawlgalo qaranka nagala ilaaliya aad iyo aad baa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoonmaal Islaam e-Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor
fatwa ama islam una dir hal shan eber.